deegaankii awowga iyo aabtiyaashii baan maanta maragtay ku suganahay farxadeeda lama soo koobi karo geeligii baa la gudoonsiiyay alxamdulillaah waxay ahayd madal farxadeed oo noocidu ku cusub yahay gud ahaan geeyiga Soomaalida goob kulmisay odayada labada arda ee ka soo kala jeedaan lamaanaha dhawaan is calmaday ee kala fanaaneed dacaanka Safiyo Tusmo iyo seegeeda ganacsade Cabdullaahi Yuusuf Aare waana dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Arabi halkaasi oo maada si rasmi ah fanaaneed Safiyo Tusmo loo gudoonsiiyay 120 geela oo ahayd meherkeega oo dhawaan ku meersaday seegeeda Cabdullaahi Yuusuf Aare madaxweyne farxadeed ayaa waxa uu horeen ka hadlay Maxamuud Aare Miicaad oo ka socday dhinaca seegeeda Safiyo Tusmo waxana uu si sharaf iyo milgo ku dheehan tahay 120 geela ugu wareejiyay Ciir Xuseen oo isaguna geelan uu gudoomay gabadhooda Safiyo Tusmo oo dhinkeeda ka socday waa kuwan iyo geelaasi kala gudoomaya hadalo kala duwan oo mahadnaq u badanna goobtaasi ka soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Aare Miicaad ahna Cabdullaahi Yuusuf Aare adeerkii geelii 120 ka halaad ahaa gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan gudoosinaya gacalkii lahaa yaan halkan gacal uu geelo weyn adiga gudootaan boqol iyo labaatan kii halaad ba halkan aan idin marinayaa iminka iyagoo magacidoodu idin aan waliba idin tiranayo yaa geelay waynad dad gudootaan waan gudoonay gacal dhalinyar iyo waayeelba saaxiibkii dhawaal oo gabadha maalintii la meherinayeen oo goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogtay meherkeedii ahaa oo maalintii yidhi codkiis fagaara aan joogay oo meher intaa leeyahay ka dhac waayay kow laakiin maasha ma lagu bixin doonana waan u joogi doonaa yidhi nasiib darro arrin uu yeeshay buu maanta ugu suurageli weyday inuu yimaado anaana geeli bixiyay anaana isagii halkiisii ka wakiilaha waliba wakiil ugu ahaanaya waan gudoonay geeli Tusmo lagu meheriyay 120kii halaad ehelkiina waan gudoonsiino oo iyagaa u gudoomay weligii gabadhaa u gudoomay intay waa intaa marka koobaad waan salaamayaa hadee boqorkii iyo boqoradda waa aroos farxad badan la weeyaan aroos farxad badan la weeyaan soomaalida dhaqanba uma ahayn yani 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo de dhaqanba uma ahayn waa shay cusub farxad aad u weyn anigoo ah ciga xuseen cilmi ama kaariga degmada hare waa la talinta nabadgelyada marka yani arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh waana ka gudoomaynaa waana gudoonay sidoo kale waxay isaguna goobtaasi goobjoog ahaa sheekh cilmi naxwi oo isagu ahaa qaadiga ama sheekhi Cabdullaahi Yuusuf Aare u meheriyay marwadiisa Safiyo Tusmo oo dareen farxad ku soo dhaweeyay geelini maanta kula gudoomiyeen labada arday ka soo kaljeedaan lamaanahani dhawaan is calmaday isagoo sidoo kale halkaasi ka xusay in 20 geelo ka mid ahaa geela maanta la gudoonsiiyay Safiyo Tusmo ay ugu deeqday maskiid dhismihiisu ka socdo deegaanka Arabi waxna weyli anta sida Xaaji Maxamuud sheegay halkan geelii Safiyo Tusmo lagu meheriyay ee meherkeega ahaa 120kii geel ahaa ayaa lagu gudoomay oo lagu kala wareegay cidii Marksa lahaydna ay sidaa u gudoontay waxaan anigu ku darayaa oo Safiyo Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Arabi masaajidkii ugu weynaa ee Marksa centerka ku yaalay ee masjid jaamaca ahaa waa la dhisayaa dhismaha ka socda Safiyo Tusmo waxay u sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120ka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala ka aqbalo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdaan aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mid ah aad ku bixiso intaasaan ku daray aad iyo aad baad mahadsantii kuma eka intaas soo geliya balse waxaan madashan farxadeed ku sugnaa odayga ka soo jeeday deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geela maanta ay kala gudoomiyeen labadan ardaa waxaana hadalladii ka mid ahaa halkan waxaan ka cadeynayaa anigoo ah Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana Makaleere oo Makaela inaan dooxa rukaysan lagu gudoonsiiyay ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn sidaasaan cadeynaynaa in 120ka loogu midashay xayi ahaayeen oo gudoonsiiyay Maxamuud Aare Xaaji Maxamuud Aare ugu dambeyntii waxa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee Safiyo Tusmo oo dareen farxad ku soo dhaweysay in maanta dooxada taariikhiga Harawa lagu gudoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda waxna ay tiray maanta waxa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday
beerihii abtiyaashay abtigay maxamuud aramicaad hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan geelaygiina maanta isaguu gudoonsiiyay halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray harawa waa meel hodana oo ah meeshaan ku koray geedaha yar gadaashooda hooyaday ku aasantahay allah uu naxariiste waa hoomkaygii waa wadankaygii waa xaweeyaan deegaankii abtiyaashay maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay caruurnimadaydii baan xasuustaa hooyaday macaan baan xasuustaa deegaankii awoogay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay farxadayda lama soo koobi karo geelaygii baa la igudoonsiiyey alxamdulilaah abtigay macaan hooyaday walaalkeedo maanta ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka buurama kasoo wada boqollo boqolaatankay haladna gacanta iga saaray alxamdulillah ummadda soomaaliyeed ee fiidihan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin waa masafiic raale dowxada harawe ee magaalada arabi